خير video no share gara idin ko raale ak so dawa dak yar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقيرت وان سلام الدنيا ملك ساكن وشين وولاشين فردوس الجيم لايف أحب إنه عد جرو عد وجرين جعلها أنا أحب إنه سيجنال خيجة تجين بقصو حمرو يا داون تانكا anyway title كوا عرقتين أرين يرو صاير إنه نقطيو سكدوم مرة هاي دينا عدوم مرة كنا قفك بداية دك مكادوم مرة تايو حدوم مرة dibaatooyin ku soo laalaaban ay waa ku dhibaayaan ma fahantin waxaan maqli jiray qof kasta qofkiisu u hadlaa marka qofkiisa indhaha ay kama wada siyaasad iyo qabiil dumar qofan inuu u hadlaana fiican oo dhibaatooyin wax jiraan la sheego waxaan ugu soo yarabtay badana dadkeenan caadiga waaweyn facebook askaga jirnaayo waxyaalaha qaarkiis kama warhaasin waxaan ugu soo batay dulmiga ka socda snapchat ka dulmiga marka aan indhaha ay hadlay waxyaalo marka in raga hanin sheega gacmaha dhagaha gelinaysiina yara fool xuma ah dumarka in koodana lama sheego in aan idin sheego marabo dumar markay sidayaan hata alaabtooda tii kala farakaysi hata meelaha baraa bulshada soo dhigeyso especially snapchat ku waxay noqotay xirib bulwaacado lama galeen ah hada tii soo dhaaftay ayse isku caaneyna isku badaliyeen heer waxay gaareen mindiyo isku qaataan ismindiyeena istoriyaan waa dumarka sheekadan maanta waxay ku socotaa dumarka gabar waxaa jirta maasha Allah gabar Soomaaliyeed oo sheekada si ku bilaawtay detailka zaad ma sii ogi laakiin intii yaraan basic ah ogahay ama leeyga sheegay markaan dad la hadlay ay aflagaadun baa ka bilaawdina snapchat kiska caayeen marka dambana mindiye isla dhacaan oo gabar inta gabdha kale loo soo kaxeysto iyadoo ilmaheeda daycare ka soo qaadatay gabar single mother oo hooyo ah hooyo kasta way daqmanaysa in la mindiyeey gabdhihii mindiyeeyna waxa waa sheydaan baa ku kalifay inay gabar walaashooda Soomaaliyeed mindi u qaataan dumar waa la iscaana jiraa lagu kala tegi jiray gabadhii la mindiyeeyna maanta ilmay dhasho isbitaalkaga jirtaa kuwa wax mindiyeeyna jeel ay galayaan si ula socotiinba oo sharciga baa ka halaabay waddankan dhowr jeerna waa idin sheegay 9 lambar la siiyay shoosa security ah waxa weeyaan waddan adigoo qaaban lagu keenay adigoo qaaban waxa ka wadaa oo muluq oo nadiif ah cunuga dhasho camal baa lagu keenay dambi laheen waa adiga saa isku ilaalisid ee sharciyadaad u dhowratid weeyaan ma fahantay qofna nolosha kama dhaco amin tiisa bin waa goon laakiin waa qofki haduu dadaal nolol kama dhaco qof kastoo dulun baa nolosha ka dhaco aniga waxaan san u arkay weeyaan dhowrkaas gabdho ilaa 5-4 baa la sheegay gabadha mindiyeey maanta marka la xiray waxay ka faa'iideen malaha lacag baa loo guri tolkooda u guri lawyer baa loo qabani computerka wuxuu u galay inay violence yihiin attempted murder in lagu xukuma laga yaabaa qof inay dileen lamay tahay toogu yar 10 sano inay fees gareysay lamay tahay waa dhibaatoon iyaga xataa masaakiinta ku soo la soo kulmeen waa because macnaheedu waxaan ka wadaa iyagaba lugahooda fidmo ku raadsadeen laakiin kaansa kuweyska ma ogo marka dumarka waxa anigu ahaan ku goobin lahaa ama ku weynin lahaa waqtiyadii mindi la qaadanaya waddanka mindi la isku qaadanaya ana horta violence oo dhan ma jecli gacan qaad ma jecli bini aadanka
هذا الكيس كوفي من حولها نقول كم فانتين أنا وناق ناق لا دجالس أما سوء عنا سناب شات كوف في السنة سوء حنو أركابه أما سلف عتام يان ده بدنو تام كود قعنت وحي كوقب تان لا مفانتين ما نكاد when you have so much time وحي كوقب ت أويسد وح كستو دول أما ضعيف منه ووقت سك جدا في سد أياك على كل مسا for example ده كده هو بورن عن هاي وح بورن هو ما بتشيله قف كسر دوس حولها دنتي سكو فافو إلا لو ما أنت ولا بعطيني أفرس عم وقتها وحبو وجه حناقل إنها أطابا قف كسوع عاتمو بلاقى الله ودراي ما فهمتني نرجع سوق وسوع عاتمو إل ما ذر أنتي جعلان جعل هاي قف كسوع عاتمو في كيسة أسكال لكن أسكال بلاقى رنا حبو وجه حناقل ودرنا بكوس أو جزء من الوجه اللي تشيله مو أركنه واقرع مثلا مركا أركن قفت نسوي هذا ما شاء الله ور ما شاء الله إيدا ده تلينجران كسوع جداي ما فهمتني فان كانوا حاران لكن أنت يرى فان كان الميجا بدلنا كسوة شيء ده ما شرتين بعيون نفسي أسك كفت معايا هأوب الحين وما نجمع وروح بدنا وصار شقي صد أنا يستي مجعلنا ده بعد ويل سريتي سريتي صار ولا قوي يا باب إنه أبو جيس فرح مين عتمي مرة من وقتي جا هلا يا مدر بعد جا هلا ما فهمتين anyway قبلنا وحلا قبل تام كان وعيري والله بعدين يا فرصة برام تام كدمر كبرام تام مركل قام برام تام كحلا وقتي ذا وإلهي نوغوط سلقل الدين تشيك تسانس كان أوشيك واسي ديد تون إلا عفرتن قبل انت قارسان بران تام كجينا وماشي نولوش نوغوط روح بدر واحتا عبان كارنو لالي كارنو نلوغورسان كارو ويحي كدن بيس عفرتن قبل امريكا كوينات إلا كنت كوحيك بحي قلاسان ميلل ايج ووقت هي كما هانلت برام تام كيس برام تام كينا دا كو مشقوشين هبلايا سناب جاد إغسو عاسي هبلايا سان إتري هبلايا نين إغفيرسي إله إغسلي وانو كو قاتم سيغيسين شرعيا دنو إذكاها لابايا المانا ترجع كتيجيسين قبل داس تيرا بومبا قلمي وقف دما تو حمد عم توجي قحتا من ديها والا قلا دعي مفانتين مركا مركا أكشن سمينيس دباتوين كأوكينيس في رفاهم الكاجة هلقتي ودباتو أوكينتي تي قبل دفاهم الكاجة هلقتي كوميونتك صومالي أنا كان هلقتي أول ولن جلسة قبل كلا صومالي تمصر نروح حكومي فإذن وقوم جرت باص قبل أنا قبل حد حديت لما تقبل كلا رج ما رجع نقول هوايا باص قبل حد سكستا براند تام كأكون جرتين كفا إذا است وقت يد خوفك بيدقاد وحي وحواه هدي بسديت هم قبل كلا أقول نافتو وحي لا عفرتك تقول عيسو أنت سادات أنت إيو لو تسمع لش أو أركتين وح كلا إني ساعدين كلا ملا ودن كان شرعي أيه أركتين عليك من دي قفل الله دعاي هذا كار الشركة اللي مكجش الشركة جبر وحاج جرتي هاي سكول كنا اللي جن جرتي مركل الأسكول صوبه صومالية ما شاء الله مقعد مشي جاي ذات كي قنين جرتي سيد قفر ربي خبطك راعي بد مركل بند ما لوجد وقت قنين يده حتى وده كان وح وحنون يده نوعية وحموي مركل فانلان سيجي سيد وده كور مديل سجلنا جرون سل دعاي ومقل جان وريه مركل قف مديل جون جرون دعاي نوع من وح أركا جاهل من نوع من وح أركا حبيع من ربادي من وين قفك بيد آدنك هدا أفكس إسكجع علم ويس هذا الكوح لإسكجع على كوميكيشن كذو عاتم قفك بمعياي أبرت أصل إياه وان لوجا تجا وين هدا عرفت أنا قف بيد آدنك وين جريس قبل ناكو سوء عاس وح أقو وين جرين كرتا مالك سو قفك سكاف فلوجر يا بلوجرين كرتا قفك ورك كو كان إسكج حتى نفتي جيز بلوجرين إسا إغنور إغنور كل وقت إغنور جرين ناقو نه هدا بنان كيس تاكس وح كعانة وح كل الدجالة وح إسكسو بودسين ما بتجربه بكوس قفك بدأدك عادي سوى حكود بتاعه مركا في فرستي لما فيري رات كيسان لما راعو والإله بيوين أسوه هناك تلتني قف دولي عاتميو والإسكالوين هذا هذيك إسفاليو قرانيس بكوس ينو إنا عاي لهين لكن ناك هدي سوعة انت أم قفك سوعة يو انت لو قاد لها أم مديلو قلين لها أم المها رجالة قد لها إنا أذري وحي كو قروح بانت مالكو سوى قفك سكافو لقري انت اسكبلو قريسي تي ور كوكين تانا إيادة نفتر كيادة ظلمي كولار ربت بكوس قفك وناي كولار ربو حماتك هو ما كان وكله ولاه فانس ما فينا وده كان وده الحوا المها لقى قاعدة ما لبضنا وحكاته السنة سجبت وانا أكسن واي لكن تو كتر هذا الجسوع عليه بلا يساس كتر وجه وكيف يعني كتر هذا عافمات كاي كماش شقين ريالتي أنا كلها لأن ما هارسان جعل هاي أنا جهدان دجال أسرع قف وين هاي وين دجال كوحفي عن ما وده كنت الإسفيرو وكلا تجا اللي متجوب ماشان ساس الاسكو انا انت بوليس الاسكو يا ريستورو ولا لك القناه لما كل عيل بحي داس وان اني حتى او دغال جعل قفل ولا دغال من حدا ناكت غعنت هانت وهان اسكي علين كن او بوليس ايمان ريستورن اون كل قادنايو كمبيوتر كحكو غلا ويس بوينت او دغال مرتا دغال كو خو قرب بعد الاسكو بلانسو
dadka la isku gur lagu soo qalatay labada qof ma jirto wadankan wa afka la iskala hadlay qofka waxa waa risnaan oo uu ka qaadanaya sharciyiga ka halaabay laba sano xul leey areas 100 feet ha u jirsani waxa laga yaba dana ina kala leeyday ma fahantay meena ka hadlay gabadha dhaawacyadu ku dhacay isku gu tageen iyadoo ilmaha intii daycare ka soo qaadatay san qof aan ku kalsoonay oo hay ii sheegay min diyo la dhacay oo hadda isbitaal jiifto ilmaha yarna haysto single mother ka ilaahay waxa uga bariya boogeyd in ilaahay u dhayo ila afar shan gabdhaa lagu sheegay exact lambarka ma ogi iyagana inuu ilaahay xaq tusiyo kulli hadii xataa gabadheen cafis waxa umayna state ka DA-ga inuu ka daba hareen DA-ga waxa waay si kastaad waxay ugu dhuftay daanku cafiye xataa markii meesha mindino qoto iyo gang jamal ha group aan soo kaxaysto DA-ga iga daba hareen because qof aan la saay bilik maan qof noocaas oo kala saas ku sameeyna waay sharciyada waddanka idinkoo si u fahansaneen iska soo galay walaalayaal valensigan joojiye wallahi heer waxa gaaraysin dadka saas u valens badan cirbada lagu duraa waxa noqono maqaanad jooga ah saas ba ahaanaysa qof duran oo crack qaato kala lamid noqonaysa marka dhibaatooyinka gacmiin ku raadsanaysin dumar oo joojiye talabaad I really don't like Snapchat followers ki Snapchat ka waa badan yahay million isan ka hadlaa 20 something million laakiin saas taa waxaanu ku nacay Snapchat ka nothing meaningful ka daamin karta ma Facebook ga saab in yar ka yar roona is leedahay dumarka ragow aan inta ka hadlin in yar dumar waxa tiin in sheegay igan raali ahaad xumaatayga ma ragow dumarka halkan ka arkeenin aniga dhowr qof ina ka arkeen oo badan uma badna gabdh fiican inta u badan laga yaabo wada iskaga badan Snap Facebook soo galo dumarkan iska yakiin digaya app class inay wada yihiin Snapchat ka wada shidan yihiin kuuntadooda hadda idin sheegaa tu kastaba ta kala haday xarash u hayso maalin maalin ka intay u soo wareegtay iyagu aroos isku raaciyeen intay qoweystay labisanaysay intay sabar hoose ka qaaday ayay Snapchat ku soo dhigaysaa tu kastaba tu way fara ka haysa aniga waxaan la yaabay gabar wixii igidu ku yaalo tu kala rabtay inuu ku caaso you have to think ina ka fikirtid waay wara kuuntada aan banaanka dhigays ana maxay ugu yaalo kuunta maxay ugu yaalo laba naas maxay ugu yaalo intay qabto ugu yaalaa dignitygeyga ima siinay iyo dareenkeyga iyo bidaadimada ima siinay alaabteedoo kale inaan soo dhiga banaanka Snapchat waxaa saa ka socoto tu wax lagu ceenaya ka socoto tu bal dhaay ilmaha laga xaaqo ka socoto tu uunsigeyga uunsigeyga ka fiican oo isku uunsi ma gadan dhaas dukaamaha ka socdo waxyaalaha ka socdo waa ducifmin xataa Soomaalan business aa una ceysa hadda xataa hamin leedahayna wax furitid waxa leedahay waxaan hadda saano kale wax u furitid soo saanku uma soo ceenayaan xataa irsiq maalac wax la dhahay Snapchat ka dhex jiro heblaay waxay gadaa huruud huruudeeda ka fiican tahay kiimika ku jiro walaashaa waxay gadeyso haddii kaba gadeyso adna kaba gadeyso ilaahay baa risqa ka faala qaaday adigana qof ilaahay kugu talgalay ka gadanayo iyaduna qofku ilaahay ugu talgalay ka gadanayo noloshu waa maali habeen waa ilaahay baa ugu talgalay marka risq maalaca ka jiro caaya ka jiro aflagaada ka jiro kuwaasoo kala badana Facebook inta imaadaan masaakiin iyo umma something imumna iska yakeen digaan laakiin Snapchat ka fool xumooyinka ugu fool xun ay ka jiro every second video na qaabana arkaysa ta kala soo diraso badana anuu waa u dhabagal wax umeynaa ragga inay dumarka ceebeeyaan wax soo diraan ninka ragga badana wax ma soo diro haduu diran naag u diraa naagta u dirto ayaa fadhiixaysa naagta kale waxay ragga ee nooga faa'iideystaan haddii u filis folkood ma anaka duduleela badan aan leenahay iyo daciifmo badan iyo aan isku jirin xayn hadaan dumar nahay arkeen sidaa daraadad adigu walaasha Soomaaliya oo gabadh ah oo inta kugu taalo ku taalo oo labadiina isku subax u helo caad u helo isku fiilna hadda u ceeb asturi weysid in ragad kuma ceeb asturi ceeb kama aha ninka ragga waa ilaahay wuxuu u abuura weeyaan oo isaga ceeb xaggiisa kama aha ma fahant inta video order soo qaanaa qaaban oo gabdha magacyo baraha bulshada kula aanay la ii soo diro heblaayi heblaayaan dhigi kara oo Snapchat iyagan famous ka ii soo diraan nin ragga ma soo diro because ninka ragga uu ku istaari garanaa qofku wax u diri kara iyo qofka kale kii ii soo dirinta ku qarxay duqush ku galaa isaga caayi ka daba geeyaa marka naag heblaaya franka haya ugu botanays Snapchat-yada wada buuxan maxan iska dhex caani jiray hadda heer waxay gaartay caad inta soo dhaaftay video maana dhul is balansadana waa aragtay maniya plus naagi is qaraacay Snapchat-ka caadi markay soo dhaaftay waxay bilaabay inay baraha bulshada isku dagaalaan ilma adeeryaalo honest speaking ma xan rag la jaan qaadi karnaa ama wax weydiisan karnaa ama xaqan la sheegay raadsan karnaa annaka marka isu soo toosino oo dadulal naga helno waa hadda aniga ahaan dumarka xaqooda raadinayo waa horta 10 ila ra'yi oo quman inaan wato ka bacdi wax la raadiyay laakiin aanas isbiikan anaka ayaa kala daadsan naaga hadaanay tubata kale ku dhigantahay ta kale faraka haysa ta kale ku mashquulsan tahay
تكلي حرشوها سا تكلي قادة سا تكلي روحي كشي كنا ور... أنا كسحر حتى وان مغل وروا اللي سحرنا قد هاي سناب جات كيب لايه بلايه السحر سحر اسكو دبا هاي مركا سيدا دراد رج ايد بضن بوحي قولي هين أنا كادو دولارين يدقون منا دينا يتشلاع عينا بضن سيدا دراد وعلي رتيق السنقاد كي سهوري كي دبنو سنقادا وحا أصلاً قد حنتي قوة لشين أولاد لشين أياد وضيّر قلّو عن وشيت كو كمان دون فيوجر وحن أقول أمان عيا إذن كاكسو الرونانين معنى ذو حنك وضع عدا أركتت قبر ولا عشا يكتال علو تالي حتى قلت له هوي ورسوا ويد هابير هابير هوي وقتك هاي شيز قلن بي أوكي هذا تراد قبر هذا وحي دراي مساحة حتى أنا حريسك أسف في مال إنا في مال كقلّونا حريستو لكن إذن كيو ناك لحمنا يا قبر هذا مخلصة هابير وإلو نينكي با كتوغو وطانو وكانو gabadha kala frankeeda adoo xamaneysa waa ruutiin si soconaayo I'm sorry dumarka Soomaaliye wax kala ciifsan ilaahay ma tusin if you ilaahay toosi waan jira ana daacada oo hadlaya laakiin laciif waan ma fahanta ma ka hadlayo laciif ma noo heer wixii gaarin hooyo dhig kar carruur ka soo qaatay wax laga naxwaa baraha bulshada yaa sabirkaas ma idin soo gelinay ina mindida kala roon meelana laga geliyo xataa macal wajigi isha iyo halkana laga la dhaco marka qofka mindisa suul dhicis ma eeyga xabayaanka loo quurin baban idin ma sheegay habayaan hata mulgumada ma bikar qof inta mid qaatay afar qof inkoo ashana lagu sheegay laakin afar gabdhaha lagu waa laba waa la xiray labana waa raadinaya dawladda ku dib jirto haayo mindi markaa inta qaaday hooyo caruur la single mother inta la dhiciisay damirkaaga miyuu ku siin shakhsi bida aadan oo nool inaad dilays marka snapchat ku waxa ku haysina waxaan dhihi lahaa gabdho boqolkiyo boqol fulxuma aduuna oo arkay ma fahanteen ana wax yar idin sheegaya hadda koona su'aal ما شاء الله أبي ودي وحنا وحنا أرك الرجس وماليات بالود مركي يشان وبيجنا يدي أن ودن كوعسون ده إكستريملي خمرد وأبيوز جريان وقف كي بالود له سومالو فيرس زائد وأبيوز جريان كي جاد عنو زائد وأبيوز جريان كي سيجار عو ما نتي بوك بوك سيجار عو معنى ما كمل أبا ما عقوله مركاسي بالانس نقضان حافظا دقنينو يعني بيجي هيلت نو كريستون حافظ بيجي سنديغو ساسن ديجي 50 ستريت ayaa waxaan ku arki jiray ragii oo isdagaalay markay baarka soo wada baxaan high schoolka u dhawaa track markaan ordan soo baxo after school aan harin jiray aaba maal maalmaha kamid track fiilaan waxaan lahaa aan team weyn isla ciyaarayno noo hoomaad anay soo soo lugay naxda aabo markay rag Soomaali wax cabaan maxay isku dagaalayaan wuxuu ku yiri aaba jiinkooda dhigooda ayaa u dhalanin balwad inay iska ciliyaan dadkan balwada cawaayo abowayaashooda toban abowayaal malaatin abowa ka hore balwada soo cabi jiray soo dhuuxay kaga jirtaa soo waa u adag yihiin cunto healthina way cunaan dhe laakiin soomaali markaan balwad galnu yiri aabo meeshay soomaali gasho waa u jajabtaa u dhaa dad jilicsanaan balwad qofkii bartu wuu ku sii tagaayo dhe isma qabto macnaheedu ma garanay meel ka hadlayo marka waxaad ka wadaa baraha bulshada markaan barnay iyo technology-ga sida loo isticmaalo oo loogu talagalay uma isticmaalno si in mid alna kama nihin si extremely of for xun oo xataa aan ka dagaalmano dagaal caay ah oo hadii qofka soo qofku xarash ku hayo waxyaalaha ku fiican in dhor in looga hadlo guriga gudis albaabka xiran ayaan la imaanna marka waxa u maleysaa balwad ahaan inay inoo tahay baraha bulshada habad weyn oo tahay kulliga ma wada isticmaalnaa laakiin extremely marka aan dhahay wax way extremely dagaal aan la imaanna haduu ninkaaga ku soo dhaho babliga la imaanay wixii baa sheegay haddii mar ayayda ku dhulbaxdo waa soo sheegay waxyaalihii adiga loogu talagalay behind the door oo guriga ku xalin kartid ama haddii sheekada adag tahay council uu la tagi kartid ama saddexay miir yar uu la tagi kartid qof labada qof is haysta in ka madaxfiyo oo amin dhexdhexaadiyo aan baraha bulshada la imaanaa ma fahantay maanka hadlay marka valence-gan soo jireen waay DNA-geena Soomaalidaana hadii valence lahanaa marka hadlayna hadaladana waa aragtay waa iska kulliyo waa hadal bubsis waa ilaahay wuxuu noo dhaliyay walaal laakiin waxaan dhihi lahaa iska daay snapchat-yada fadeexada gabdhaha kale fadeexada soo dhigaysa gabar walaasha fadeexadeeda soo dhigin snapchat-ka waa laga qurux badan yahay haduu caadi hadalka sii socdana waxaa bilaabanaysa in mindiisaas isku gelgeliyo ma fahantaa ama sida kuu maandho isbalansadayo public school isku dagaalaya caruurtooda xitaa ku dhex jiraan dagaalka gabdhahoodu teenager xitaa dagaalmanayeen marka ilmada reyaalow intaas ila in kiga adkeysan waay niyadeeda kusoo dhacday waan ka xumaaday sheekada ilaa hadda snapchat wali way ka socota wali ilaa maanta waa is caanooyaa ma fahantiin just anigu idinma dhalin idinmana qaraaci karo idinkamana aqli badni shaqsi idinkoo kala ahay laakiin gabar ahay dareen aan lahayn ma jecli gabar kale alaabteeda wareejinayso hooyo mindi la gelinayna ma jecli qabiilkay rabta ha ka dhaalto laga qurux badan because ma jecli qofna naftiisa inay qof kale bini aadan halago ma fahanteen
قبلها هسلح عرنا كله إله يذين فوق يا شرع قسم أنا أقرنا بيسي كان كقرنا يو لوير نميه أديس فانا إنه واقعدنا يسارو كركا جوا شق مهليس مريكة واقعد دمعتي مركا وير تهينا لقونا حريست حتى شخصنا لا تمسن ولا قيسين ما فهمت إنك هذاي أنت الماء وتقنا أديك يران قاعدنا يا عشان وكري ولا ليه الهبين كهذين وعنا هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالوين سلام جويد.